guddiga amniga oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha puntland mudane siciid cabdulaahi deni ayaa maantay kormeer xog ururin ah ku yimid xarunta gobolka nugaal waxa ayna kulamo la qaateen guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha kaasim maxamed cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad xuseen xaaji cabdule kulanka intii uu socday waxaa looga hadlay amniga guud ee puntland iyo sidii gobolada ay xogta isku dhaafsan lahaayeen halka warark akala socotaann wadl t v